kulanti waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada qodobada wararka maanta ugu waaweyn ee aad kala socotaan Somali Channel. Dil maanta Muqdisho loogu geystay wiil dhalinyaraha xilli uu ka baxay masjid uu salaad ku dukaday. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo soo xiray imtixaanka ardayda ugu socday Muqdisho iyo gobollada dalka. Dilal aan ooyin qabiilaha oo la soo warinayo inay ka dhaceen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xiisad u dhexaysa Puntland iyo Soomaaliland oo ka taagan deegaano badan oo ay labada maamul isku hayaan. Puntland oo digniino dhanka roobaadka iyo daadadka ka soo saartay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalkii 77 xuskiisa wax badan baynu xasuusinayaa, warbixin baan idinkaga hayaa. Xaguus ku dambeeya siyaasiga Faarax Macalin ee Kenya ee Soomaalida aad u taageeri jiray. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeenna caawa markana ku soo dhawaada. Magaalada Muqdisho oo dilal dhowr ahay ka dhacaan ayaa maanta waxaa kadib salaadii duhur lagu dilay wiil dhalinyaro ah, kaasi oo ka baxay salaad waa masjid uu salaad ku dukaday. Sida dad goobjoogayaal ay sheegeen, wiilkan aad arkaysaan ayuuna ahaa waxa dilka loo geystay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dilka ay geysteen koox hubaysan islamarkaana bistoolada ku hubaysnaa. Wiilka la dilay ayaana waxaa lagu magacaabayay Cabdalla. Isla wararka Muqdisho ayaan ku jirnaayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa maanta waxay soo xireen imtixaankii ardayda dugsiyada sare uga soconaya shahaadiga Muqdisho iyo gobollada dalka. Imtixaankaas oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadayso 27-kii bishan ayuu imtixaanka maanta lasoo xiray uu bilowday, iyadoona sidaad arkaysaanba uu ra'iisul wasaaruhu tagay goobihii imtixaanka uu ka socday, ardaydana imtixaanka uu soo xiray markii ay galeen maadada ugu dambeysay. Imtixaankan ayaa waxaa xusid mudan in 7 ka hor markii sidan oo kale la bilaabay ay ku imaaday fashil kadib markii uu faafay imtixaanka gobolka Galgaduud. Marka aan eegno deegaano ka tirsan gobolkaasi, si gaar ah deegaan ama tuulo 30 kilomitir qiyaasta u jirta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaa la soo warinayaa inay ka dhaceen dilal aanooyin qabiil salka ku haya. Ilaa 3 nin ayaa la dilay kadib markii beelo halkaasi wadadega ay dagaalameen. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa dhul daaqsimeed, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Puntland iyo Somaliland ayaa weli waxaa u dhexeeya xiisad dagaal oo labada dhinac ay xarkaha isu jaranayaan, dagaalna u ololeynayaan mar kale. Sool iyo Sanaag deegaano ka tirsan ayay ku dagaalamaan, iskuna haystaan in mid waliba uu gobolladaasi ka talinayo. Somalilandna waxa ay sheegtay in askarta u goosta dhanka Puntland hadda wixii ka dambeeya maxkamadayn doonaan. Xiisadda ayaan lagu baaqayaa inay qaboojiyaan labada dhinac. Isla Puntland haddii aan eegno, roobabka da'aya ay digniin ka soo saareen, waxaana wasaarad ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Puntland ay war saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in ay ka digeyso dadka degan gobolada gobolka Sool deegaanadiisa inay ka digtoonaadaan daadadka roobka maalmaha soo socda di'i doona. Markana waxaa la joogaa maalmihii ay dhaceen dagaalkii 77 ee u dhexeeyay Ethiopia iyo Soomaaliya, waxaana wararka ka imaanaya dalka Ethiopia ay sheegayaan in xubno ka tirsan xukuumadda Ethiopia iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay ka qayb galeen xus ku aadan dagaalkii 77 ee ay Soomaaliya la galeen. Haddaba dagaalkaas ay dad badan waxay leeyihin, waxaan xusuusinayaa iyo xuskaba inay weli Ethiopia damacsan tahay cadowtinimada Soomaaliya ay u qabto. Muddooyinkii u dambeeyeyna xiisadooda Ethiopia ayaa la hadalhaya. Siyaasiga lagu magacaabo Faarax Macalin oo horey u soo noqday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya ayaa muddooyinkan dad badan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin xaguu ka baxay. Xaguu ka baxay waxay u leeyihiin waxay tahay waxa uu ahaa nin arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda, wax ka soo qara, isla markaana ku baaqay in dowladda Soomaaliya la taageero, balse wixii ka dambeeyey markii xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ay soo shacab baxday ayaa siyaasigan la waayey, qoraaladiisiina uu hakad geliyey ee Soomaaliya arrimaha uu hadlayey. Waxaa mar waliba uu dhaleecayn jiray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka, isagoo garab istaag u muujinayay madaxda dowladda federaalka, kuna baaqayay inay tahay xilligii ugu habboonayd ee dowladda Soomaaliyeed la garab istaagi lahaa lana dhisi lahaa. Hase ahaatee, markii loo baahnaa ayaa la waayey, ayay dad badan ku andacoonayaan xaguuse ka baxay qoraaladiisii Twitterka iyo taageeradii badnayd ee Ingiliishka lagu qorayay ee madaxda dowladda federaalka uu muujinayay. Ma Ethiopia ayuu, ma Kenya ayuu garab taagan yahay, mise Soomaalinimo ayaa ku jirto oo damaca Kenya ee badda Soomaaliyeed ayuu kasoo horjeedaa? Dhacdooyinka la xasuusto ee uu ka aamusay waxaa ka mid ah falalkii ay Kenya ku dhaqaaqday ee 7 lasoo dhaafay, iyo sidoo kale sawirkan aad arkaysaan ee lagu daabacay bejka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia ee Soomaaliya loogu gafay lagana dhigay qayb Ethiopia ka mid ah. Faarax Macalin ayaana lagu eedeynayaa in uu markii loo baahnaa
in la ogaado halka uu qadiyadan ka taagan yahay in uu ka gaabsaday baraha bulshada kana aamusay si aan loo ogaan halka uu taageersan yahay Kenya iyo Soomaaliya midoodba waa kuma waa saxagee xaguusa ka baxay Faarax Macalin ayna leeyihiin habeen wanaagsan.